2022 waxay noo soo idlaaday kalfadhigii labaad oo socday muddo 3 isha oo ka soo bilaabmay 13kii bisha maantana dhamaaday 3da isha oo ahaa 3 isha oo shaqo adag oo golaha deegaanka hortaalay aan Ilaahay ugu mahadnaqayna inay noo qabsoontay waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan doonayno inay bulshada la wadaagno xakamida muddadaasi aanu fadhinay waxaan u fadhinay sidii aanu u soo dajin lahayn hawl maalmeedkii aanu ka hawlgeli lahayn muddada soo socota waxaanu ka hawlgalnay diyaarintii xeer hoosaadka oo aanu soo bilownay 10 cisho ka hor oo guddidii loo saaray ay soo diyaarisay xeer hoosaadkii xildhibaanaduna ay sameeyeen wixii ay ku darayeen taasi oo aan doonayno aan filayna inuu dhammaado 2 toddobaad ee soo socota inta bisha ka hadhay in xoor hoosaadkii golaha deegaanka degmada Boorama uu soo idlaado goluhuna uu ansixin doono haddii Ilaahay dhaado waxaa kaloo noo qabsoomay qiimeyntii aynu ku sameynay mashaariicdii horumarineed ee ka socday degmada maadaama aanu nimidnay bishii lixaad 6 bilood hore ay naga tagay sanadkii 6 bilood dambe soo socotay waxaan dib u eegis ku sameynay qorshihii u yaalay sanadka in la qabto wixii qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin taasi oo wax ka beddel aanu ku sameynay waxa kale oo noo qabsoomay Ilaahay mahadiya inaan sameynay kala xulashadii mudnaanta waxyaabaha noogu muhiimsan ee aan doonayno muddada 3 bilood soo socota iyo muddada 6 bilood soo socota wixii aanu qaban lahayn ka gola deegaan ahaan waxaana ugu muhiimsan waxaan doonaynaa inaanu qabanno inaanu dhismo wadada halbowlaha ah ee Boorama dhex marta Taharawa Road ama Main Roadka ama No. 1 la yidhaahdo inaanu dhisnaan doonaynaa muddada soo socota 99 isha inaanu dhisno waxaan doonaynaa inaanu bilicda magaalada wax ka qabanno oo aanu sameyno campaignis lagu qaadayo in qashinka la ururiyo waxaan dardargelin doonaa shirkadaha qashinka sidii meelaha publica ah iyo deegaanadaas loo nadiifin lahaa waxaa kaloon doonaynaa maadaama lagu jiro xilli roobaadkii inaanu bannayno dareenayshiyada iyo meelaha biyuhu ay maraan taasi oo keenaysa bilicdii waxaan doonaynaa inaanu dib u shidno dhammaan layrarkii bilicda magaalada soo celin lahaa waxaa kaloon samayn doonaa dhirayn haddii Ilaahay yidhaahdo marka bilicda magaalada ayaan doonaa inaan wax ka bedelno waxaan doonaa qorsheysan 3 bilood inaanu ku samayno tayayn iyo dib u habeyn xarunta dowladda hoose oon dib u dhis ku samayno qurxin ku samayno hadday noqoto xafiisyada adeega u bixinaya bulshada iyo shaqaalaha laftarkiisoon doonayna inaanu tayayn u samayno tababarasiino si ay hawl maalmeedkooga ugu fududaato ayna noqdaan dad ku baraarugsan fulinta adeegyada bulshada ay u hayaan waxaa doonaynaa 3 bilood gudahood inaan ku samayno guddidii horumarinta degmada waxaa kale oo noo qorsheysan oo isla qaadanay ka gola deegaan ahaan inaan samayno sanduuqa horumarinta degmada oo sanduuqaasoo gaar u noqon doona sidii loo horumarin lahaa degmada taasi oo aanu u furayna cid kasta oo qayb ka qaadanaysa annaguna aanu kow ka noqon doona sanduuqaasi waxaa kaloo baraarootiga ama baahida mudnaanta lixaadan siinaynaa godka qashinka qashinka magaalada ka soo baxa wuxuu tagaa godkaasina maaha god leh xayndaab mana qodna marka 6 baraayarooti ama 6 mudnaanood baan haddii Ilaahay yidhaahdo qorshahayaga aan 3 bilood soo socota wax ka qaban doonaa waxa kale oo noo qabsoomay muddada kalfadhigayaga dib u eegis aanu ku samaynay miisaaniyaddii ugu shaqaynayay goluhu maadaama 6 biloodna tagtay 6 biloodna ay soo socoto waxaan samaynay daraasad aanu ku samaynay shaqada xaaladda ka jirta sida loo horumarin karo annaga oo soo saarnay bartilmaameedyo iyo isla xisaabtan lagu samayn doono bartilmaameedyada sidii loo gaari lahaa hadday noqoto golaha dhexdiisa iyo haddii ay noqoto shaqaalaha iyo haddii ay noqoto bulshada cidda ugu muhiimsan ee aan isla xisaabtan ka filayna waxa weeyaan bulshadu inay la xisaabtami karto golaheega deegaanka golaha deegaanku inuu la xisaabtami karo golaha fulintuna inay la xisaabtami karaan shaqaalaha ay ugu horeeyaan agaasimo waaxidyadu iyo shaqaale weynaha dowladda hoose ta kale waxa weeyaan waxaan daraasad ku sameynay duruufaha ku gadaaman shaqada iyo shaqaalaha haddii aynaan daraasad helin ma helayno meel aynu ka dhaqaaqno meel aynu u soconno iyo meel aan hiigsanayno intaba ta kale waxa weeyaan go'aanka goluhu uu ka qaatay sinaanta cadaaladda iyo daryeelka shaqaalaha taasi waxay wax weyn ka taraysaa in shaqaaluhu noqdo mid noo siman
midan cadaalad ku dhaqanno iyo midan daryeelkiisa ilaalino wuxuu xaq u leeyahayna la siiyo waxa xaq loogu leeyahayna lagula xisaabtamo ta kale waxa weeyaan waxa ilaahay mahadiyo noo soo idlaaday inaanu samayno guddi hoosaadyadii oon maanta ku dhawaaqnay saddexda guddi hoosaadee sharcigu u dhigayo inuu yeesho golaha deegaanku waxa weeyaan guddida dhaqaalaha guddida arrimaha bulshada iyo guddida dhulka waxaan samaynay guddiyadaasi saddexdiiba maanta way noo suura galeen waxaana rajaynaynaa inay guddiyadaasi iska dhex dooran doonaan ciddii guddoomiyow noqon lahayd iyo xogayntoodii iyo sidii ay shaqada u fulin lahaayeen oo xeerku u qeexayo intaa markaan kaga imaado kalfadhigii labaad ee saddexda cisho noo soo socday wixii noo qabsoomay waxa weeyaan waxaan doonaynaa inaan bulshada iyadana u cilaamino inaan sabtida haddii ilaahay yidhaahdo doonayna inaanu samayno kambeynkii lagu ururinay qashinka waxaanan bulshada usoo jeedinaynaa bulshadu la shaqaynteedu waxay kaalin muhiima ka tahay fulinta hawsha dowladda hoose idiin hayso haddii ayna bulshadu qaybteeda qaadan aananu anaguna doorkayga qaadan magaaladeennu noqon mayso magaalo nadiifa waxaan bulshada ku codsanaynaa inay nagala qayb qaataan sidii magaalo nadiifa loo heli lahaa annagunaanu ku hogaaminayno maalinta sabtida haddii ilaahay dhaa 8da subaxnimo waxaan ka bilaabi doonaa seerihii boorama oo ah qaybta sheekh cismaan marka jeelka la maro labadii beerood ee danta guudaha waxa buuxiyey qashin waana meelaha ugu sumcadda inoo soo jiidayay magaaladeenna waxaan doonaynaa inaan halkaasi haddii ilaahay dhaa ka ururino kambeynkii qashin ururinta iyo nadiifintii iyo bilicdii xaafadda sheekh cismaan guddiyadeedii kala duwanaa iyo dhallinyaradeedii dhammaantood waanu kulannay waxay diyaar u yihiin inay hawshaa ka qayb qaataan bulsho weynta reer booramana haddii ay noqoto ururada bulshada iskaashatooyinka gaadiidka bulshada dhammaanteed ganacsatada gaadiidleyda iyo cid kasta oo hawshaa gacan ka geysan karta shirkadaha qashinka inay sabtida 8da subaxnimo nagala qayb galaan dowladda hoose gaadiidkeega iyo shaqaalaheegu inta hawl maalmeedka shaqada gudanaysa mooyaane dhammaan intayada kale un hogaaminaya waxaan ku bixi doonaa sidii halkaa loo nadiifin lahaa waxaana rajaynaynaa inay nagala qayb qaataan wixii imkaaniyaad iyo hawshaas ay ku qabsoomi lahaydna gacantaan ku haynaa haddii ilaahay dhaa intaasaan iclaaminayaa waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad waxaana rajaynaynaa go-aamada golaha ka soo fulay iyo ajandayaasha aanu dejisanay ee horumarineed inay bulshadu gacan nagu siiso si aynu u wada gaadhno horumarka aan hiigsanayno saddexdaa biloodna waxaan rajaynaynaa bulshadu inay nagula xisaabtanto waxaa noo qorshaysan inaanu gaadhno haddii ilaahay idhaahdo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh